iyadoo dhawaan ay ahayd markii jidgooyo loo galay basasa ay leeyihiin shirkadda socdaalka ee bari iyo galbeed isla markaasina loogu galay deegaanka Kalshiikh ee gobolka Sanaaga ayaa waxaanu wareysi la yeelanay taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi Sanaaga taliyuhu waxa uu si toos ah hadda khadka ugu jiraa taliyaha ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa bal sida ay ku dhacday jidgooyadaasi iyo waxa aad ka qabateen ilaa hadda marka labaadna arrinkaas saxda ka jira waa sida baskaasi wadadu amni weeye sidaad ogtahay wax dhacdooyin oo dabagal ah ama jid laysu gala ma jiri jirin laakiin habeen hore waxaa dhacday arrin ku cusub wadadan oo Kalshiikh agteeda meela lagu gaadhi basanta loo galay taayirada laga tirtay shirkadan bari iyo galbeed oo haatan ku cusub gobolka ayaa meesha loo galay waa khasaare nafiir ma dhicin laakiin gaariga unbaa taayiradii laga danjariyay kulirsaasina way ku dhacday ciidanka nabadgelyada uu ka howlgalay waanu nimankaas kulli wixii la jumnay markaa gawaaridaadiyo dad ahaydba waa la hayaa waxna waan weli ku raad joognay haddadaan kula hadlayo Kalshiikh baan joognay aniga iyo taliyihii reynta militariga qeyb saddexaad taliyihii ciidanka badda waxaan u joognaa arrimahaas yaan gobolka ahay dowl ahaan jirin insha allahu tacala waxaan matacallaa inaana qarsoomi doonin dhagargabayaasha gaariga meesha u galay oo hortoosa la dhacay dad isku dareemaynaayo waa iska xasan waa nooca ganacsiga dadkii meesha uun sida la tuhmayo gawaaridii meesha uun dadka qaadi jirtay oo shirkadaas usoo biirtay hay-adda tuhunka ugu dambeysa dii dambe saaran yahay insha allahu tacala waana ka hawlgelaynaa wadaduna insha allah si amniga loo mari karaa wadadun horumarka la dagaalamayaan u arkaynaa annaguna waa la dagaalamaynaa insha allah wadaduna waa nabad dadkaasi iyo shirkadahaasna waxaan leenahay wadada waxaa siiyd walaacgelin waxaad uga shaqaysan kartaan iyo caadi iyo habeen iyo maalinba inda gaalanoonu ku haynaynaa wadada insha allah ilaa haddase ma jiraan dad arrinkaasi loo qaqabtay waa jiraan dadaa loogu qabanay oo maaragtay qaar aanu burxo kaad sameyna loogu qabtay iyo qaar halkan aan ku qabanay kiiska warbaahintana weli waa socotaa ma dhammaanin waxay ku jira dowladan oo kale wareegaya insha allah ugu dambeyntii taliye fariin caynkee abaad u diraysaa dadka falalkaasi iyagu ku kacay fariintaan u diraynaa waxa weeye dadka qashqashaada iyo rabshadaha ka wada wadooyinka ee la dagaalamaya horumarka waxaan ku qaban doonaa gacan dira insha allahu tacaala sharcigaanu marin doonaa meesha galaan ba kaga dabagelaynaa ku dulqaadan mayno dhacdo noocan oo kale ah iyo wax dhow toona wadadaas ummadda u dhexaysa ninkii isku daya inuu carqaladeeyo ama galo ama maaragtay dadka wax ku yeelo ama horumarka hor istaago shacabka iyo dowladda iyo maaragtay ciidamada amniguba waxa weeye waa la dagaalamayaan waanuna ka soo jignaanaynaa waxaanu meela ku baxsan maysaan dadkiinaas dadkiina horumarka la dagaalasanaa nabadgelyada ka horjeeda ka waanto waxaad ku jirtaana dadkiina ka mid noqda kadha nabadda ku shaqaysta wadooyinka iyo dhulka aad ummaddu marayso nabadgeliya haddii kale waxa weeye waxaad jazaheeda iyo cawaabka kala heli doontaan.